midna baca lagu ejiyey labadooda midna caraa la siiyey labadooda wax fiican ma laha ilmahaasi si lacana ay dileen halkan waxaa yaala meydadka laba caruur ah oo xalay lagu dilay xaafadda jaamacadda shabeelle ee deegaanka grisbaley ee duleedka magaalada muqdisho caruurtan oo da'adooda lagu kala sheegay 5 iyo 7 jir ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay si silic ah waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan dilka caruurtan iyo weliba haddii ay jiraan dad loo soo qabtay dilkooda waxay ahaayeen 5 iyo 7 jir caruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo dilay waxaan la tilmaamay in dilkooda loo adeegsaday bacmadow lagu ceejiyey gabadha iyo caro afka iyo sanka looga shubay wiilka la dhashay waalidkii dhalay iyo dadka deegaanka ayaa ku soo baraarugay aroornimadii hore ee saakay midadka labadan caruur oo isdul saaran lana dhigay meel bannaan ah hooyada dhashay caruurtan ayaa waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Ibraahim Nuur murugo fara badan iyo naxdin ayaa laga dhehanayay wejigeeda waxay inoo sheegtay in caruurteeda la dilay ay ugu wardambeysay xilli ay u doonayeen maraq digaag ay raashinka ku darto iyada oo u diyaarinaysay casho xubnaha qoyska waxaana ay tilmaamtay in muddo ah ay baadigoob ugu jirtay caruurteeda oo haddana meedkood meelaxalay ilaa 4 saac makarafoon waan ku raadin ilaa 4 saacaan raadin ay xalay cashada waxay u karsanayd bariiska la karisaa u karinaya jibiya waxaan ku wada daray hal digsi waxaan dhawarda ooya jibanoo soo gada jibiyadoona ishishidii irdaagteeda liisan waxaa sira ilmaha meele ku dhuudhuuman oo inaa isdhaa maogee ilmaha dhib lagaa gaarsiiyey ilmaha lagaa silcino yaan iyadeeda muku qufulna wiili gabar waaye wiilkan wax soo diri gabartu heesoo dabaarad waxay tiri waxaa naa soo xarow naayaanoo dhaa heesoo dabaaraday wiilkan wax soo diri gabari wiil waaye wiilka 7 jir waaye gabadha 5 jir waaye ayagoo silaysan oo arkay oo la silciyaan arkay saakisalaas wax markii lala damaa waxaan aaday masaajidkaas anaa joogaa la yiri ilmahaada meedkeeda yaaleeneen jirkooda maarkan waaba la daboolaya taaban inaa lagu hayaa jirkooda bacaa lagu ceeji intaa caraa laaga shubay waa la siliyay naftaa xoog laaga siibayaa ooyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaada la yiri wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala dila laba meelaa lagu kala dila la yiri wiilkii gabarta waa la iskor saara baldooya waxaa ay joogtaa dashan wiil iyo hal gabar oday gooniya oo hal wiil la gooniya waaye oday oo haya naxdin iyo shoog ayay ku noqotay dadkii dul istaagay meedadka walaahi bilaa dalaa ka gax waaye ilmaha la dilaa wararaa u ahay fahanta midna bacaa lagu ceejiyey labadooda midna caraa la siiyey labadooda wax fiican ma laha ilmahaasi si lacana ay dileen waxaa naaya sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay midna caraa lagu dilay ilmaha ma la daya garo hadda waxaa kasii darnaa la dhooya gabadha waa la kufsada waana 5 jir wiilkana waa 7 jir ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha waa ilmo sabiyaan ah waxay kalabsadeen lama sheedi karo qoftii oo takana u haystani anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaa ma ahayn marta cadaalada u baahanaa ilmeena anaga waa nalka dili ma fahanti ilmaha waa saqiiro waxay kalabsadeen ma laha nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha waxaan abni waxaa ka codsanaynaa ilmeen inay cadaalad helaan anay waa ka argagaxna sababtoo ilmaha anay waalida unahnay waa ka nahnay ma fahanti ilmaha saa'ida aay nahnay wax luu sameeyey ilmaha wax fiican ma aha waa ilmo yaroo saqiiro ah wax ay kalabsadeen ma laha fahanti walaal ilmaheen marka cadaalada u rabnaa inay saakiya aradhne ilmaha 4 saaki aan aradhne sababtoo ah xaliya waxaa loo diray jubbo hooyadoodaa jubbo u dirsatay waxay dhahdee jubbo aan la soo gado halni wiilkaa waxaa loo diray cunagtii yaristan oo kadaba kacday fahanti marka ilmihii jubbada waxaan ka soo dhiyay iridda hortiisaa nala soo dhiyay ilmihii saakine sii loo raadinaya xali oo dhan waa waanay saakiya tuurta ka soo helna anaya kooftaas ayaa saaki soo helnay ilmihii oo silacsan oo qaabtar loo dilay meeshii meedtaa ka helni wax badan ay isku jiraan iskuma soo dhabo sababtoo ee ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha lay soo qaaday iskuma dhabo ilmaha jaamaca si sabagtay waa la dheereystay meel dheeraa la geystay ilmaha lagu soo dilay xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhowalaan ciidamada ammaanka ayaa dhacdadan waxay u xireen ruux lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falkan lagu silic dilay caruur aan waxba galabsan ciidamada dembi baarista ee CID-da oo goobta soo gaaray ayaa sameeyey baaritaano ku aadan dhacdadan iyaga oo goobta ka waday ruuxa la tuhunsanaha ahaa
dhacdooyinka naxariis darada ah ee lagula kacayo caruurta iyo dadka kale ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay si isdaba joog ah kaga dhacayeen caasimadda iyo weliba duleedkeeda. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.